waxaa maanta kelinkii dambe magaalada Kismaayo soo gaaray wufdi uu hoggaaminayay gudoomiye ku xigeenka gudiga madaxa banaan ee xuduudaha Soomaaliya. Waxaana markii uu soo gaaray gegida diyaaradaha magaalada Kismaayo halkaas si diirran ugu soo dhaweeyay xubno ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland. Soo dhaweyn iyo marxabeen kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Shire Cabdi Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka Jubaland iyo Cabdisamed Maxamed Garoon oo ka mid ah halwadanada wasaaradda arrimaha gudaha Jubaland oo ka mid ahaa xubnihii wafdiga ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa tilmaamay in guddiga xuduudaha ee madaxa banaan ay yihiin guddi howl adag u haya qaranka. Kulamo kala duwan la qaataan maamulka ama dowladda Jubaland iyo shacabka qaybihiisa kala duwan, shaqo aad u wanaagsan bay hayaan. Oo marka laga hadlayo soodimaha iyo maaragtay xuduudaynta dalka iyo gobolada ama degmooyinka iyo stateyada, mudanayaal, waftigan idin soo dhawe wuxuu ka kooban yahay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda, iyo xildhibaano ka tirsan Jubaland. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan waftiga keliya maanta waxaa weeye inaan halkan inaan soo dhaweyno kusoo dhawaada mudane Xuseen Caashi mise Libaan gurigiina labaad. Idinkaaba waxaan isleeyahay haddii gurigiina saalin kaga soo dhaweeyey waxaan ka fiicanba malaha isleeyahay, adoo gurigaa ka sato guri kale tago saalin soo dhaweeyey. Waa arkaysaan haddaan ahayna baarlamaankii, wasaaradihii, shacabkii, saxaafadii, cid walba isaga soo dhaweyseen. Waxaan isleeyahay maanta reer Jubaland looma kala haray soo dhaweyntiina, qalbi furan kusoo dhawaado. Waxaan isleeyahay waqti dambe weeyo wixii war aana dee gadaal buu jiraa. Waxaa na sugahayo madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii xukuumaddii oo dhan insha allah ayagana waan la kulmi doonaa, waana isugayaan dhammaan xukuumadna waan ka warqabtaa imaatinkiina. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xuduudaha Soomaaliya Xuseen Xaashi Xasan ayaa ka mahadceliyey sidii loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna sidoo kale sheegay intay magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose ay joogaan inay kulamo ay la qaadan doonaan mas-uuliyiinta Jubaland, isla markaasna saxaafadda la wadaagi doonaan wixii ay isku afgarteen. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddana sidoo kale ayaguna oo hawshan kolba la socosta la sheegay oo u mahadcelinaynaa. Annaga safarkayow waa safar shaqo, mana aha markii koowaad, waa markii saddexaad halkan aan nimaadno. Mar walbana waxaan kala kulmaynay soo dhaweyn iyo marxabaysiin iyo niyad fiican. Hawlihii uun socday baan haddana u nimid. Insha allah wixii hawl la qabto iyo wixii maxaan ku lahadaysay u socoto iyo markay soo dhammaato warka iyo su-aalaha iyo warbixinta horta markaasi ahaanaysaa. Maxamed Gale Xasan, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Kismaayo.